nimankii aan ka soo saarnay deegaanka dhexe ee shuruufle ay ku xabaaleen qawaarij jarxan dad qarxan laawayaasha ayaan gabaabta ku baabiirnay halkan. Nimankaas ay ku xabaaleen barkadaha la cabo oo dadka shacabka ay iska leeyihiin, khaasatan barkadaha ay dadkoodii dileen oo ilmaha awoonta ahaa iyo hooyooyinka ay joogeen, ayay ku xabaaleen meeshii laga cabi jiray ee kanaalka ahayd, ayay waxay ku xabaaleen meenooyinkan, waxay ugu talagaleen inay markay aabayaashii dileen inay hooyooyinkiina iyo caruurtiina israaciyaan. Laakiin annaga ayaa u taagan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan nafteena u hurno, maadaama ay iyagu danaynayaan inaysan shacabka noolaan ama dadka Soomaaliyeed aysan noolaan. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa kana shaqaynaa mar kasta inaan ka badbaadino dhagartooda ay soo maleeyeen. Qawaarijay, waxaan idin sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed ee Muslimiinta oo aad u maleegaysaan dhagarada, dhagaradiina annagaa fashiri doonna intaa taqaanaana ka badan naqaan, annagaa fashiri doonna intaa taqaanaana ka badan naqaan. Wax kasta oo aad soo dhoodhoobtaanna idanka Ilaahay waan fashili doonna, waana fashilaynaa mar walba waana u taagan. Marka Ilaahayba mahad iskale, shirtiina naga badbaadiyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna ka badbaadsay. Al-Shabaab waxay marayaan xilligan la joogo, way gabagaban yihiin oo waqtigoodu dhammaaday, gobolkoodu dhacay. Waxay marayaan oo taagan yihiin inay albaabada guryaha miinada uga xiraan oo barkadaha biyaha uga xiraan oo ceesha gubaan oo xarumaha isgaarsiinta jaraan. Waa aqoon aan la garan karin waxa ay adduunkan u nool yihiin. Waa saqoon raba inay keligood noolaadaan. Waa dad aan wax aanu ku sheegno, aan la aqoon. Laakiin Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa waqtigiinu in laydin sheegi doono sidii dad horo sharwoodaha loo sheegi jiray, baada shaqay jiray sidii loo sheegi jiray in laydin sheegi jiro waxaan rajaynaynaa. Mar kastana Ilaahay u mahad celinaynaa. Waxaad se isleedihiin wax dila oo wax ba'iya oo wax qabta, laakiin wax kasta aad biyanaysaan qabanaysaan waa wax waqtigoodu dhammaaday. U malayn maa inaan idin jexjexi doonno ama aan idin kaga baqi doonno, amaad noolaataan ama amaad dhimataan. Qof kasta oo naga mid ah oo wax garanaya waa og yahay inaan Al-Shabaab aynan maalin igu hormari karin geeridiida. Marka waxaan leenahay qawaarijay, kuwiina xarayow oo warbadanta Israa'iil iyo Yuhuud usoo dhiibtayow oo Soomaali baabiya la yiriyow oo diinta Islaamka salad xumeeya la yiriyow, baaqigiina se soo dhiiba. Intaasaan idin sheegayna anugu.